kulan waan daawadayaal halkan warbaahinta hiiraan online waxaad ku soo dhawaataan wararka Soomaalida waxana ka mid noqon doona xilli maanta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo furay kalfadhiga shanaad ee xilibanada golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya soo kale kuwa golaha aqalka sare kaas oo maanta ka qabsomay xarunta gudoonka ee gudiyada ee fili Hargeysa ayaa waxa soo ifbaxay xilibanada ka tirsan golaha shacabka gaar ahaan kuwa mucaaradka oo wada qorshe kale oo xukuumadda uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku dhaliilay wax qabad xumo qaar ka mid ah xilibanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan kuwa mucaaradka ayaa maanta shir jireed ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho kaas oo ay ku soo aadiyeen furitaanka kalfadhiga shanaad xilibanada oo sheegay in shirar ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay soo saareen go'aanno culus oo ka dhan ah xukuumadda Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen wax qabad la'aan Maxamed Ibrahim Macliimo oo ka mid ah xilibanadaasi ayaa akhriyay war saxaafadeed ay soo saareen kaas ay ku sheegeen in la joogo waqtiga isla xisaabtanka meeshana looga saari lahaa isku milanka baarlamaanka iyo xukuumadda macallimu ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in la marin habaabiyay shaqadii muhiimka ahayd ee wasaaradda arrimaha dibadda ayna jiraan heshiisyo sharci darro ah oo la soo galay sidoo kale waxa uu yiri waxa la baabiyay ciidamadii qalabka sida waxaana cadawga loo goglay loo geliyay saraakiil halkaas oo dhibaatooyin badan ay ka dhaceen dhinaca kale waxa uu tilmaamay inuu ka sii darayo musuqmaasuq ka dhex jira hay'adaha dawladda ayna jiraan shirkado shisheeye kuwaas oo la wareegay shaqadii laga rabay dawladda ugu dambeyn waxa uu xilibanada ugu baaqay inay u diyaar garoobaan tilaabo ay qaadi doonaan isagoona sheegay in xukuumadda uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku fashilantay shaqadii loo igmaday iyo ballanqaadidii ay horey uga jeedisay baarlamaanka markii ay dalbanaysay codka kalsoonida waxa uu sheegay in markasta ay diyaar u yihiin inay qaadaan tilaabo ka dhan ah cid kasto oo arkaan inay caqabad ku yihiin horumarka iyo soo kaltaba guud ahaan shacabka Soomaaliyeed loona baahan yahay xukuumad wax u qabata dadkeeda iyo soo kaltaba dadkeed iyo guud ahaan dalkaba ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in ay ku kala biireen dagaal beeleed dib uga qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo faafayna dheeraada ayaa ka soo baxaya xaalad kacsanaana oo ka tahay degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaana mar kale dib ugu qarxay halkaasi dagaal culus oo u dhaxeeyay milishiyey beeleed ku kala sugnay halkaasi dagaalka oo aad u sii xoogaystay waxa uu ku sii fiday goobo hor leh iyada oo la isku adeegsanayo hub culus sida ay sheegayaan qaar ka mid ah dadka deegaanka gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo Cabdullaahi Cabdi Jaamac Shimbir oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay ka bilaabatay Luuq dacdooyin argagax leh kuwaas oo ay isbeegsanayaan beelaha kala duwan halkaas ku sugan waxa uu sidoo kale sheegay in xaaladda marmarka dambeysa ay sii xumaanayso waxa uu gudoomiyuhu carabka ku dhuftay in ciidamadii dawladda loo igmaday ay dhaxdhaxaadinta iyo qaboojinta dagaalkaasi inay ku kala biireen dacayd halkaas ku dagaalamay xaaladda gobolka Gedo xoog kala duwan ayaa isku dhacay qabiilo ayaa jirm laba beelood ayaa maalmihii u dambeeyay halkaas isku biratumanay waxa uu sheegay hubka lagu dagaalayo isla markaana iga dhaxdooda isku dagaalaya dadkaasi waxa looga baahnaa in ay kaga hortagaan shabaab sida markaas gudoomiyaha uu sheegay waxa kale uu sii raaciyay dambiga dadka kamooda dhaxeeyo dad baa geystay waana la garanayaa iyaga ayaana qaadaya mas'uuliyadaasi gudoomiye Cabdullaahi Shimbir ayaa ugu dambeyn baaq nabadeed u diray dhinacyada dagaalamaya waxa uuna ka codsaday inay ilaaliyaan nabadda iyo sidoo kale tabadarisnimada waxa uu ugu baaqayaa shacabka xasiloonida iyo deganaashaha inay mar walba ilaaliyaan isla mar ahaantaana ay ka hortagaan wax kasta oo u keeni kara qalqal dhinaca amniga ah xaaladihii u dambeeyay degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa saacadii u dambeeyay la soo sheegay in mamlakada dambeysa ay sii xumaanayso ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano laga soo abaabuli jiray weerarada ay mar walba ku soo qaadaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta howlgal culus oo ka dhan ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ka sameeyay duuleedka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool kaas oo guulo ay ka sheegteen saraakiisha militariga ciidamada ayaa howlgalkan ku gaaray deegaano ay horey u joogeen Al-Shabaab waxaana la wareegay xoogaga dalka gaar ahaan guutada sagaalaad fadhigeedu uu yahay degmada Xudur deegaanada ay la wareegeen ciidamada dawladda oo dhaca galbeedka magaaladaasi ayaa waxa kale deganaa
مسؤولين كلا دوبن أو مامل كاسي كاترسن إيسو كلا تابا إذا مدى حوق قدالك سومال إنا عكلان الشباب أيها فليه وحانو قدن بين لغو قوليستين هالكاسي لغا سارة شباب سيدا مركاسة الشيغين سلاكيش إذا مدى الدولة دا فدر على سوماليا سلاكيش إذا مدى الدولة دا يكسوغن آقا سي أيها الشيغين إن ديغا ندا إلا وريغين أي كسو أولو جلان على الشباب مرولبا ورر دا يكسو قخادان دق مدى حدوري حارون تقوبال كباكول سيو كلا سلاكيش أيها عرب كو أدكي إن أي كسي دريان hol galada ay wadaan mar walba ay shabka qabsan doonaan deegaanada markaas ay kaga sugan yihiin gobolkaasi gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada xudur sida markaas uu sheegay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Hamza Cabdi Barre ayaa dhigiisa dalka Iraq kala hadlay qodob muhiim ah oo qosayay xiriirka labadaasi wadan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Hamza Cabdi Barre wufdi uu hoggaaminayo oo haatan ku sugan dalka Iraq ayaa maanta soo dhawayn heer sare ah loogu sameeyay qasriga xukuumadda ee Baqdaad waxa uuna la qaatay kulan gaar ah dhigiisa dalkaasi Maxamed Shiyaaci Al-Suudaani labada ra'iisul wasaare ayaa kulankooda waxay kaga wada hadleen afar qodob oo ah xoojinta xiriirka walaaltinimo ee soo jireenka ay ka dhaxeeya Soomaaliya iyo Iraq iyo sidii loo adkeyn lahaa iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha amniga iyo guud ahaan danaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Iraq sidoo kale ra'iisul wasaare Hamza Cabdi Barre ayaa dhigiisa la wadaagay horumarada ay gaartay dawladda Soomaaliya ee ku aadan amniga gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxaana ra'iisul wasaare Hamza Cabdi Barre sheegay in markasta ay muhiim tahay inay talooyin iyo sidoo kale xog isdhaafsadaan wadamada sida gaarka ay saaxiibadu yihiin Soomaaliya oo ka mid tahay Iraq gudahan daawadeelantan kusoo gabagabeynina wararkii wad kala socoteen warbaahinta hiiran online nabadiyo warsan.